السلام الله عليكم وإن السلامي ميل والبو دونيدا دا عالدا دا كتشوكتان وولاشين أيان ديمانو إني دهيسا محاكو باردين سيتهين آد بايني السلامي يا أمد إسلام كا ميل والبو آتشوكتان وحاني رجينا يا قول إيو قبرنبو إلهي وحان كبريي ماركتي وحيني دبه إن إلهي إن تسين الدنيا دا ماركتي آد قروح إيو برارة آد كمودان آخرنا دمانتين چنا إلهي كبرينا إلهي هنگو دلو چيد كتوسن أنغو كوچرنا عمل سن فرح كولوچرنا إلهي مالنتو نصو قبان يا مالن تاس هنوغر ديگو إلهي وحان كبري قفكيني يجيري دينا إنو نكل من أو دنوب تينا إلهي نودن بداسو وحان هاي مارك تين بلشو أي كو انتاي عبسيد إلهي إلهي هنو أقبلو كوي عبسده oo maaragtay dhanubtooda iyo dambigana ka dhowrsada Allah naga dhiga dhamaanteen ay isu duceyno mar walba waxaan jecelahay barnaamij markaan daadinayo ama aan wax inaan rabo inaan ka hadlo waxaan gundhig ooga dhiga ama space ooga dhiga inaan marka hore dhamaantin in aan duceyo si maaragtay qalbiyadeena iyo maaragtay riyadeeda Ilaahay noogu rumeeyo dhamaantii waan salaam iyo meel walba aad joogtaan salaan gacaltooy ayaan dhamaan baan ii soo diraysa aad baan ii salaamayaan waxaan inta mar walba ooga mahadcelinayaa gabdhaha quruxda badan oo channelkayga intay daawadaan kadibna idhaha ayaan dhamaanay hore u soco aad baan inigu mahadcelinayaa waxa la yiri geedka harsatid ayaa galan mudan mar walba ma ilaaway bulshadeeda ha ii yaraato ha ii badnaato intaas buu iigu jiraa wanaagu aad baa inii salaamayaa gabdhahayga quruxda badan ma soo koobi karo sahara cali ruweydo foron maaragtay minnesota safiya yuusuf gabdhaha walaalahaya amino ma soo koobi karo aad baa inii salaamayaa salaan gacaltooyo waa inu ogahay qalbiyadeedaad ku qorantiin mana ihi jisaar waayo walaalkaa wuxuun intuu kaa fahmo ku dhaho waad mahadsan tahay dee qofu anigana waa inaan dhaho jisaa kalaa walaalkayga muslimka ayo rag iyo dumarba special raggeega haweenkaygan meesha ka maqneen xataa gabdha ajaanaba iyo wiilal hindi ah ba subscribe-ka ii saara waxaan dhihi karaa ayaan dhamaan dadka ay sugeyso waa idinka dadka ay ku tirsan tahayna waa idinka waxaan rabaa inaad maaragtay subscribe-ka aad ii geysaan dee maxaa la dhahay horta kunka geeya boqolkii haba dambaysay kunka hal geeyo sid maaragtay xayeysiinta iyo waxaas la igu soo diro kunka hal geeyo kumanda qurux badan le qurux badan yaa waay dadka aan wax u soo tobanayo waa gabdhaha dunida ugu qurxoon maanta waxaan ka hadlayaa doobiga waxaan saarayaa ama qurmadaydan aan soo jeedinayo waxyaala aan la fajacay yaba ilaahay ii keen ilaa waxa la yiri qabiilo aan qof ka waalin qosol uma yaalo qabiilo aan qof ka waalan waxaan ayaamahan arkay oo social media ku arkay arin iga yaabisay arin aan la fajacay arin aan isiri war maxaa qaldan war dadkan yaa u dirsaday war dadkan yaa shaqo qoray ma alla markaan barnaamijkayga mahadnaqiina kasoo noqdo qisadan baa iga yaabisay asxaabta aan social media ku arkay war weligay adduunka intaan saarnaa ma aan arkin dad Soomaaliya oo weliba haween ah oo aan dad yaryar ahayn oo babli ku dagaalamaya waciyaadu billaah war waxyaala argagaxa jira war dad waaweyn oo qaarkood xijaab xiran yihiin waaweyn oo dagaalamaya bal ka war xijaabkii quruxda badnaa oo rabbi ugu talagalay in la xafido baa dagaal iyo dulmi iyo dil lagu aadaya ayaan darada haysata gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed marka aan dhahayo gabdhuhu way wada qurux badan yihiin oo qiimo iyo sharaf bay leeyihiin laakiin yaa gabdhaha ceeb iyo fadeexad u soo jiidaya waa kuwa public ku dagaalamay
waa kuwa aa u malaysid inay qareen u yihiin. Ambaashitoor miya? Ambaashitoor u fadhiya dalka miya? Wariyaa inay dirsaday oo yaa shaqaale ahaan ina qoray inaad weerartaan qof bile aadana oo suuq maraya ama suuq ka adeeganaya inay haween Soomaaliyeed ku dagaalamaan. Subxaanallah, ceeb ka xun iyo fadeexad ka xun noloshayda ima soo marin. Bal qof weyn oo bud wata oo qof la dhacaya soo ayaan daramaa. War qofka bila aadanka muxaafid iyo mucaarad buu yeelan karaa. War wadamadan aan joogno, war Ameerika maxaa ka dhacay? War madaxweynaha dhan oo mad Ameerika haystaa waxaa la dhahayaa naga tag, la caayaya. Sodinkii arkayay maxaa gabar yaroo hees soo qaaday oo weligeed heese la qaadi jiray, hadduwaa weligeed. Ilaa intii aan garaasaday waxaan maqlayay hees dowladaha lagu mucaaradaya, ilaa intii noloshayda aan soo joogay. Fanaaniin waaweyn oo Soomaaliya heestay, fanaaniin weyn oo Soomaaliya ayaa dowladahan u heestay oo dhaliilahooda taabatay. Maxaa kaa galay? Hooyaaba tahay be, ninkii guursada waaba adeerkaaye. Hooyadaabaale, ninkii guursada waa adeerkaa, yaa kuu dirsaday qareenkan? Bal qareenkan cajiibka ah yaa kuu dirsaday? Ileen adduunyada qof aan yaabin. Wallaahi damiirka iyo sharafta isiin waa yaxyax. Aniga baa yaxyaxay, waayo waxaan u yaxyaxayaa. Magacii baan la huwanahay, magacii Soomaali ama hooyadii Soomaaliyeed bay dhammaanteen aan matalaynaa. Hooyadaas maanta babli ku dagaalantay ama meel shaaraca ku dagaalantay ama meel dhoontoono suuq ku dagaalantay, haddaba dowladu waxuu kuuma oga maantay. Dembiga aa gashay adaa lagugu qaadayaa. Waxaad ku dhex dagaalantay dad dastuur iyo nidaam iyo sharci dhigtay, dad dowladnimadooda saxday, dad qarannimadooda meel dhigtay, baad bud intaad qaadatay baad gabar kale Soomaaliyeed kula dagaalaysa. Ma ka fakartay ilmahaaga? Ma ka fakartay mustaqbalkaaga? Ma ka fakartay aayahaaga? Hooyo dhan oo waddan degan oo ama sharci ku haysata, sidee ugu dagaalamaysaa babli? Sideed babli ugu dagaalamaysaa? Ma miyaada madaxaaga markii hore kasoo fikirin maxaa kugu dhici kara? Adduunyadu horumar bay digaartay. Adaa la rabaa markaad tilaabo qaadaysid inaad sii fikirtid maxaa kugu dhici doona, maxaa samayn kartaa? War ma qofaan caadi ahayn baad tahay markaad dagaalamaysid? War dagaal iyo isku soo bood iyo qabyaalo dalkiinni ku soo gubteen? War idinka calankiinna cunay? Horey Maryan Murse u sheegtay, Maryan Murse Ciise Bootaan baa hore waxay u tiri, adaa Soomaaliyey, adaa qarankaagi riday, adaa calankaagi gubay, maxay ta calanka aad raadinaysid maanta? Yaa kuu dirsaday? Ma dowlad baa kuu og? Ma ra-iisul wasaare kuu og? Waxaan ka hadlayaa qaladka gabdhaha galoo dagaalama. Aniga dowlada iyo siyaasada iyo shaqaday maahan, gurigayga ayaa siyaasad iiga baahan, ilmahayga ayaa siyaasad iiga baahan, ummadda walaalahaya oo mujtamaca oo waddanka aan joogo igu soo dhoweeyey baa iiga baahan qurux iyo akhlaaq inaa oo la naaloodo. Weli ma arkin kiliibkan? Qof walba wuu cambaareeyay, ma raba inaan soo qaato waayo waxaan u soo qaataan meesha ku jirin. Ma raba kiliib wareegaya oo hooyooyin Soomaaliyeed ay dad isugu tegayaan. Wallaahi ceeb iyo maradi baa dhacday. Hooyada Soomaaliyeed oo falkaa samaysay oo intay qatawaar qaadatay meelay ka keentay ma aqaan wallaah. Bal xagee ka keentay? Ma weligeed bay dadka dili jirtay? Maanta haddaan isdhaho bud soo qaado meel aan ka keeno ma garanayo. Waay gurigayga dhan seef waay, bud iima yaallo wallaahi. Maan dhan musbaar baa inaan wax ku kabiyo rabe, waxaan ku kabiyaan waay. Qasaarada iyo ceebta iyo faaxishada intaa la eg ku soo gaartay gabdhahaas dagaalamay,
gabdhahaas dagaalamay oo aan ka fikirin mustaqbalkooda, oo aan ka fikirin maxaa kugu dhici kara, oo aan ka fikirin dhib intee la'eg baa ku soo gaari karta. Wariyaa adiga noo dagaalan ku yiri, yaa dowlad u heli ku yiri, yaa kuu dirsaday bulshadu. Muxaafid iyo mucaarad way noqon kartaa, siyaasad bay ku heeseen, maxaa kaa galay? Anigu waa maqla hawl ii taalmaa, maxaa iga galay? War maxaa iga galay? War yaa alla yaqaana, war maxaa iga galay aniga siyaasad waxaabahay hooyo Soomaaliyeed oo nabad iyo nabadgelyo inay ku soo dabaasho bulshada rabta, oo rabta maaragtay inay ummadda qurux iyo wanaag la wadaagto. Maxaa kugu dhacay hooyadaasee dulmigaas aad gashay? Maanta waxay ka shidantaa hooyadaasee dhibaatada adiga ku dhacday, adaa isu geystay, cid kuu geysatay male. Wallaahi haddaad maxkamad tagtid, haddii lagu xiro, haddii dadkii aad dishid ay dembi lagugu qaado, waayo waddan nabad iyo qarannimo samaysteed xadgudub ku samaysatood qaar qaadatay baruuf iyo caddaymo baa lagugu hayaa. Dad ajaaniba oo weliba carab ah ayaa kaa duubay wax ya Siriyaan inay ahaayeen baa u malaynayaa, dad baa kaa tuubay. Sidee isku daaficaysaa? Sidee isku daaficin? Maxaanad dhihin hadhow? Ilaan dadkan waxay leeyihin anagu hees baan qaadna, heesti baan lagu dilay, maxaa ugu dishaa lagu dhahayaa? Jawaabtaas xagga keene? Jawaabtaas adaaba qaxooti oo maangeliyo siyaasadeed waddamo kale ku joogee, maxaad ku doodin? Ilaa qofka bila aadanka waxaa la rabaa markuu dambi galo inuu dhaho maarata waa iscaawinahay, anaa laydil rabay, waa isdifaacayay, maxaad ku dhihin? Ilaa waxaa lagu hayaa buruuf cabd kaamiradaa lagaa duubay adigoo budkii la ordaya, adigoo dad weeraraya. Wallaahi aadaa ugu xumaaday, wallaahi galtinimaan dareemay, anaa dareemay inaan dambi leeyahay isu maleeyay, wallaahi ceeb baan dareemay, wallaahi waji gabax baan dareemay, wallaahi waan qajilay. Wax ka hun ma leh hooyooyin waaweyn, xataa ilmo yar maaha dadkan, dadkan waa dad waaweyn oo qabiil ku dagaalamaya. Wallaahi aadaa ugu xumaa, wixii ka dhacay meeshaas aad baa ugu xumahay. Marka inaan ka hadlo way mudnayd, inaan ka hadlo oon bulshadayda la wadaago warbar aragtidaas aan ka yaabay oo social media wareegaysa, ileen dhammaantiin gabdhaa tihiine, ileen dhammaantiin qoysas iyo guryo iyo awlaad baa leedihiine. Dembigaas meesha ka dhacay ama gabdhahaas dagaalamay, dhibaatada ku dhacda ma ayagaa isu keenay? Dabcan ayagaa isu keenay, yaa u keeni lahaa? Ayagaa dagaal galay, ayagaa weerar qaaday, ayagaa budad qaatay, ayagaa dad ajaanib wax ka duubeen. Qofaan hub wadan oo ku soo socda oo dhahay waxaaba iiga daranba, waxaaba iiga daranba gabadhaasi habi ugu soo socota hadlaysa, naa idinkaa saas iir dhahaysa ku soo socota bud diyaar bay u ahaayeen. Subxaanallah, subxaanallah. War idinku ma waxaa tihiin daljiraha u fadhiya Soomaaliya maaragtay qareen ah? Ilaa Soomaaliya dowladuhu danjirayaal bay wadamada geystaan, safaaraday dhigtaan. War adinku ma safaaradaa tihiin? Wariyaa alla yaqaana, xataa safaaraddu inay ma doodi karto, xataa dhibaatada meesha taalla waxay tahay danjiraha waddankaas xataa fadhiya inay ma doodi karo. Wuxuuna inagu doodan kara? Dadkaani dad bay weerarayeen, dad bay dilayeen. Aytinka inaad tihiin marka aan leeyahay marmar baan waxaa dhahaa, ma taqaanaa, war raggayga dhibaatadayaan la saarin, war raggayga dulmigayaan la saarin. Haweenku qayb bay ka yihiin dhibaatada waddan ka dhacday, qayb waxay oga yihiin qabyaaladda, saameynta, u olleynta iyo hulhulkii dabka ay la wareegayaan. Kuwaasaa ka mid ah, kuwaasaa daliil u ah, kuwaasaa daliil u ah. War maxaa kaa galay wixii hees qaatay? Gabar Soomaaliyeedaa tahay, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, ilmahaaga iyo dhibaatada ku haysataa kugu xeeran, maxaa kaa galay? Maanta dembigaa gashay yaa kaa bixinaya? Public baa ku dagaalantay, budad baad qaadatay, yaa kaa bixinaya isteeshinada iyo maxkamadaha aad maalin walbo aad tagaysid? Ilaan qof baa kugu doodayo aad dishaye oo dulminimo aa ku dishay adoo u heelinaya maaragtay qabyaalad iyo qurun iyo maaragtay waxyaalo aan laga xishoonayo.
والله كليبكاس مركان أركي بان ما أركتي أد أوغ حماضي اللي سلو دح وريقيو إن أنا جانا كالين تيجد أدن إنا كحوم هاي أنا رالي كاهين إنا قبل الصوماليات أي ما أركتي فلكاس كل عان أي ميل ببليغا أما ميل شارعة انتي بودد قاتان أي دد كليا دد ولي بولا لهو ده دد صوماليا dad gel iyo ari aan ka wadan dad aan wax ka dhicin dad aan beer ka dhicin war dadkii dadkaaga dilay maanta la cafiye war maanta dadkii dadkaaga dilay baa tanasul baa dhacay ilaahay dartiis baa qof walba ku cafid maxaa kaa galay dowlado istoornaya halkaana ka fadhida qaxooti hata maskiin baa tahay mise waxaa tahay dadka wadanka uu ka degilayahay ilaan dad waxaa jira oon danahoodii ilmahoodii intay ilaaween usiyaas waxaa kaa galay war gabadha soomaaliyeed gabadhii wax barata politics siyaasad barata wax barata siyaasadda ha ka qayb gasho gabadhii intee wax barata ku soo baxda tartanka siyaasadda ama politics siyaasadda wax ka barata ha ku soo baxdo war maxaa gabdhahan waaweyn oo xijaabada jiidaya aad xijaabka ceeb ugu soo jiidaysaan iyo fadeexad iyo facshar ugu soo jiidaysaan xaggee lagu arko qof xijaab wata oo dagaalamaya سبحان الله سبحان الله والله آد باو قحماي وحي دعي وحي دعي آد باو قحماي ولا الله الصوماليات إذن كنا ما ركتي بالهداد كيابتين بالهداد كيابتين رأيي قيني مسكح دي نلسو داقة إلهي نوحان كبريا قبل دهاس نفكر دعي إن دنبيقا أي قلين إلهي أخفيفيو إلهي وحان كبريا دنبيقا آد كور دعدين ولي وفلحن باوت كور دعدين إن إلهي إني أخفيفيو إذن كو إن تاسلك oo qabyaalad u ololeynaya ayaan daraday ka mid tahay nasiib daraday ka mid tahay dowlad loo tartamaya wax kaa galay male ilmahaaga ku quseeya awlaadaadii gurigaagaad madax ka tahay taas baa waajibka ku saaran inaad ka soo baxdo ma ahane inaad waxaa lagu dirsan aad faraha la gashid ma aha dhammaantii waxaan leeyahay haddii aad ka heshaan bal fiidiyogan ama fikirkan maalmahan dhex wareegayay aragtida iiga aadan baan anigana ka hadlay waxaa laga yaabaa dad ila fikira oo ka xumaaday gabdhaha soomaaliyeed falka foosha xun ay ku dhaqaaqeen iyo tilaabada ay qaadeen dhammaantood ka xun oo u suurtageli weyday meelay ummadda kala wadaagaan haddaba anaa inii soo tabiyey anigoo mar walba ka turjumaya waxa akhlaaqdiyo wanaagga uu ku salaysan yahay haddaan hooyooyinahay ma inaan dadka hagnaa mise inaan anagu dulmi u horseedno war meeshaan laysma dilo war aniga ayaan dheemana hadduu qof igu xadgudbo dagaal baan uga cararaya wallaahi waa magaca ilaahay maxaa dhacay waddanka amni iyo sharci baa ka jira ka waran dembi aa gasho buruuf lagu haayo bal ka waran soo ayaan darada kama mid ahaa marka dhammaantiin waxaan leeyahay aad baan ooga xumaaday waxay ila noqotay waxyaala ceeb ah bal fiidiyo wareegi gabdho waaweyn oo ka waran oo dagaalamaya oo budad wata way soo diyaarsadeen masaarada iyo budadka waayo haddayna soo diyaarsan waa dad dagaal diyaar u ahaa waa dad ku soo talagalay waxaan dhihi karaa gabadha idaawanaysa ama qofka ila aragtiya sideed u aragtaa falka foosha xun oo ay ku kaceen gabdho soomaaliyeed oo weliba xijaabo xiran oo aan is dhihi karo waa gabdhihii maaragtay haldoorka ahaa falka ay ku kaceen bay waxay ku mutaysanayaan xarig dembi iyo ma aragtay waxyaalo badan ilaahay waxaan ka baryay ilaahay inuu inii khafiifiyo falka aa ku kacdeenna ilaahay cafis weydiista wax hooyo soomaali ay ku kacdo ma lahan ma aha waxaasi waayo dalkeennaad qabyaalad iyo mindi iyo toorrii looga soo tegay meesha yartaad nabadda ku haysataanna ha iska kicinina aad baa inii salaamaya meel walbaa joogtaan dhammaan haddaad ka heshaan fiidiyogan ama aaba doonayseen wax ina xasuusiya ceebtii ka dhacday social mediaha haddaba anaa soo qaatay oo isri walaalaha la wadaag micno ma samaynayso inaa fiidiyogii soo qaato laakiin waxaa ina dareensiinayaa inaan ka xunnahay inay fal intaa u fool xun ay gabdho soomaaliyeed sameeyeen ayagana waxaan leenahay ilaahay waxaan ka baryay inaad cafis weydiisataan oo ilaahay ini soo hanuuniyo xaqa ina garansiiyo anigu waxaan is leeyahay gabdhaha qabyaaladaas xun oo la tagtay halkaa gaarsiisay laakiin caawa adaa iga kurba badan caawa adaa iga walwal badan waayo waxaad gashay wax aan macquul ahayn waxaa kugu socota dacwad baa kugu socota
dambi baa kugu socda, wadan aad lahayn sharcigaagu saameyn kara, deganaashaha wadankaagu saameyn kara, waxaa lagu arki karaa qof dilaa ah oo inuu dad dila raba. Haddaba waxaan leeyahay meel walbo ay joogtaan xumaanta aan isaga degno, ilaahayna waxaan ka baryayaa qof walbo falka inuu ku dhaqmo rabo. War adigu dalka ilaahay baa ilaalinaya, faraha ka qaad askari matiida, dowlad walba askar bay leedahay. Aad baa ini salaamaya gabdhahayga quruxda badanna oo channelkayga ku xiran. Waxaan leeyahay adduunka ini wacnaado, barnaamij walbo aan daadinayo waa inaan mar walba ina dhaho aad baa inigu mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.